وسيدة بشا كوبادة جنايو سند لباتن كوبي لباتن وحنا عمر كوبادة كوسو لباتن وراركا دونيدا قضبادة هو وين وحاقيبكا مامل كوبال كيران وايدين وجيدي وقديقة قرمت كاوارها حفيسك الرزل وزارها ودي سلطمية روبلة تاليسك بوليسك دقمدة قرعيل وواركسو ساري دادك السفالها حنحن وادك سدا براها بلشدة ويسس كورنا قن مامل كونفور قلبات سوماليا ودالبانيا إن لقاعة بيور اسمها قريو أي كل يهين قدها مامل كاسي خطب داسي وقوة كلايا تخد دامت دونتان قرر لقي سد دونتان وقصو دواد وركين وإن تاسي كافا فاسان مركل اسم غالو ناكسن صاحب بيالس قصو نقض ناكسن وحا نقب بلابة إنا مقلادة بلدوين حرنت قبل كيران وحا كلان يشي قد ديگا قرمت كأبارا مقلادة بلدوين حرنت قبل كيران iyagoo waliba kulanka inta uu socday looga hadlay sidii looga hortagi lahaa xaaladaha abaareed ee deegaan dhowr ah oo gobolka Kiiraan hoos taga xilligan laga soo sheegayo gudoomiyaha gobolka Kiiraan Cali Jeeto Cusmaan oo kulankaasi ka qayb galay ayaa eedeen u jeediyay gudigii dhabaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha boodiisa dhimantahay ee Roble waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda xubno ka socda aysan gaarin gobolka Kiiraan oo xaalad abaareed oo hor leh markaasii ay ka taagan tahay dadka shacabkaana qaarkood ay ka barakaceen meelaha ay deganaayeen halka kuwa kalena ay ku sugan yihiin si ay wajahayaan daruufo kala duwan arrimahaasi oo kuwa kale oo dhowr ay ka hadlay gudoomiye Cali Jeeto Cusmaan annagu isku talagal baan sameynay reer yar hadaan nahay culimadii iyo ganacsatadii iyo odayaashii iyo ururadii bulshada iyo maamulka waa isu tagnay warintaas zoorintay maaha waxaan heli karnaa way isu geysanay war kaalmaan u baahanahay hana la kaalmeeyo dowladda lahayna kaalmeyso state-ku hayna kaalmeeyo guddiga gurmadka abaaraha ee xafiiska prime minister-ka laga magacaabay ilaa hadda waa dhaliilaynaa nama soo gaarin haddaan xiriir la sameynana waa heli weyne booliska gurceel waxa ay sheegeen in ay amarro ka soo saari doonaan dadka sida qaldan u adeegsada baraha bulshada gaar ahaan barta loo yaqaano TikTok oo ay ku soo badanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed qaybooda kala duwan Cusmaan Cali Guuday taliyaha saldhigga booliska ee degmada Gurceel ayaa sheegay in maalmihii ugu dambeeyay degmada ay ku soo kordhayeen dhalinyarada isticmaala TikTok isla markaana adeegsada meelaha degmada markaasii ugu qurxoon sheegayna in ay yihiin iyagu dadka markaasii lagu micneeyo inay yihiin kuwa ugu awooda badan aaladda loo yaqaano TikTok waxa uu sheegay oo weliba fariin ugu diray dhammaan waalidiinta dhisha caruurtaasi oo uu ka dalbaday inay ka warqabaan caruurtooda ka shaqayn doonaa inaysan dhicin waxyaabaha noocaas ah ee lagu raadsanayo fiyuuska inaysan dhicin waa ka shaqaynaynaa insha allahu dhammaan tanaana ka wada qayb qaadanayna mana aqbali doono haddana waxaan gaarsiinaa dhammaan bulshada inaysan waxaasi wax la aqbali kara aysan ahayn dadka isku dayaya qof kasta oo wanaagsan u qaadan mayso laakiinse dadka xun ay isku dayaya waxyaabaha saas ah inay wax ku raadiyaan ma aqbalayno ka waan duubaan leenahay waxaan aqbali karnaa maahan cidii lagu arkana hadii aan laydmo tilaabo sharci ah ayaan ka qaadaynaa waalidiinta waxaan kula tartamaynaa in ay si fiican hadii aan laydmo wacyigelinta ay ugu badiyaan dhalinyarada ragga iyo dumarka leh maadaama seven lagu jiro xaaladiisu aysan fiicnayn waxaan leenahay wacyigelinta badiya ilmihiina waxyaabaha xun kala tartaarma ka fogeeyey guddi ka kooban 8 xubnood ayuu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cali Cusmaan Karaash kaasi oo projectan doona shirka nabadeynta beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanada Sanka Jabiye iyo sidoo kale Saaxmeegaag oo labadooda hoos taga gobolka Nugaal guddigan 8 xubnood ka kooban waxa ku jira golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedkaasi Puntland sidoo kale waxa qayb ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedkaasi iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad waa koobaad aan iraade ee golaha wakiilada dowlad goboleedkaasi ayna qayb ka noqon doonaan nabadeynta shirka lagu heshiisiinayo beelahaasi walaalaha oo in muddo colaaddu ay ku dhex maraysay labadaas deegaan oo kor ku soo xusnay koonfur galbeed markan haddii aynu eegnana qoysas danyar ah oo ku dhaqan gudaha maamulkaasi koonfur galbeed gaar ahaan gobolka Sabaay ayaa mar kale dalbanaya in laga soo gaaro isla markaana loo dhiso guryo ay kaga hoydaan dhaxanta iyo sidoo kale qorraxda baxaysa oo caruur ay wataan qaarkood aysan u adkeysan karin qoysaskan ayaa sheegay in kol hore laga soo musaafiray magaalada laasaxanada gobolka Sool xilligan ay heleen dhulal ay iyagu milkiyadooda u leeyihiin ase yeeshay u baahan yihiin in loo dhiso alxamdulillah hadda wax yar ka hadda u baahanahay
inaad jingad noo dhisa biyo noo geliya ilmahayba waxbarasho la-aan naga ah ana ilmahayda saddex wiil oo waaweyn iyo saddex yayar lix soomaa saddex gabdhood dalshee waa deegaanshe ewan ahana gudbi walaal iwa qrabi helni adduunaanana sii lacagaanana sii walna dharcii walhana dhawaay walaalkana aan kooyni weelkana aan kooyni walhana dhawaay lacagdeenahana sii guryaalaa ka gadarni may aan baahangnaa mas-uul may aan baahangnaa leer may aan baahangnaa ninkii awlaad qabaan ahaata may aan baahanya onogeynin roogeha may aan baahangnaaha may la raayiso walbarasho ugu dambeyna shirka golaha wadatashiga qaranka waxaa maalintii shanaad uu ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimada dalka iyadoona ay ka qayb galeen dhammaanba xubnaha madaxda maamul goboleedyada dalka oo ay kala hogaaminayaan saciid cabdulaahi deni iyo sidoo kale axmed cabdi kaari qoorqoor cali gudlaabi xuseen iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftigareen jubbaland oo axmed maxamed islaam maxamed dube oo shirkaas ku matalay maamulka gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed cumar filin shirka ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray xaaladaha amniga doorashooyinka dalka iyo sidii sidaasi oo kale madaxda maamul goboleedyada dalka ay qayb uga noqon lahaayeen sugidda amnigaasi islamarkaana kuraas ugu soo horeysa ama ugu dambeysa ee golaha shacabka ka dhiman loo dhammaystiri lahaa waxaa maalinta beritaha lagu wada inay ka qayb galaan golaha midooda mucaaradka dalka oo iyagu kol horay shirkan ka qayb galay maalinta labaadna maalinta beritaha u noqonaysa waxaana laga yaabaa inay soo bandhigdaan aragtiyo ka duwan kuwii hore oo ahaa in lagu celiyo doorashada kuraasta qaar ee maamul goboleedyada dalka qaarkood lagu doortay wixii kusoo kordhisa barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal gudaanintaas ayaan jeclaan aan ku arkiyo wararkii dunida anigoo ku xasuus saar halkan idinkala socodsiinaya farsamada iyo kaamerada saaxiibkii abuukar cali cabdaabe ayaa ka qaabeynaya intaanu ku kulmi doonno barnaamijka kiisa xiga waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafno